Çok az var zaten. 6 kişi. Bir tane de data gidecek. Bir dakika, bir dakika. Evet. Gata, iki tane de gata var. Gata'ya gidecekler. Anaksınlar onlara kontrol gata. Gata'ya gidecekler gelsin. Gata'ya ne grafik? Hadi arkadaşlar. Hadi Gata'ya gidecekler. Gelin arkadaşlar, siz de hadi yaklaşın. Gata'ya gidecek arkadaşlar. Yeğenler burada bekliyor. Gordow ayaa la keenaya dhaawacyada maanta laga soo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sida halkan ka muuqatana waxaa joogta madaxda kala gedisan safaaradda Soomaaliya safiirka ugu horeeyo iyo waliba ardayda qaybahooda kala gedisan oo loogu talagalay in barnaamijkan maanta ay door muhiim ah ka ciyaaraan dhanka turjumidda iyo waliba howlaha kale sidaad arkaysaan ilaa iyo goor 10 ambalaas ayaa la keenay oo loogu talagalay in dhaawacyadaasi lagu daadgureeyo saraakiil caafimaad iyo madax kala gedisan ayaa goobta ku sugan madaxda safaaradda ugu horeeyo ambassador cidiid iyo madaxda kale ee safaaraddana waa goobjoog ardaydan waxaa loogu talagalay in ay barnaamijkan ay maanta ay turjumaan caawa ama ay dhanka turjumidda ay ka caawiyaan waa qaar ka mid a ardayda loogu talagalay in barnaamijkan caawa door muhiim ay ka dhilaan oo ay caawiyaan dadka dhaawacan dadka dhaawacan ee Muqdisho laga soo qaaday saakay waa ardayda qaybahooda kala gedisan ee wax ka barta waxaa ku jira ardayda qaybo master diyaariya ee baajka diyaarisa kuwa ciidamada barta iyo weliba arday kala gedisan oo qaybahaas ay isugu jiraan dhanka ay mediahna caalamiga iyo weliba kuwa soomaalidana waxa weeye halkan goobjoog ay caawa ka yihiin oo waxaa loogu talagalay in barnaamijkan ay tabiyaan sidaad u jeedaan waxaa halkan jooga madax kala gedisan oo jaaliyadda ay ka mid tahay ayaa goobjoog ka ah oo gudoomihii uu joogo safiirkii ayaa goobjoog ah asxaab kala gedisan ayaa goobjoog ah waxaan isku dayi doonaa marka barnaamijkan uu soo dhammaado in aan idiin soo gudbin doono dhaawacyadu sida warbixinada aan ku helayo waa 35 qof oo ugu daran dhaawacyada marka laga hadlayo waa 35 ruuxa oo kuwooda ugu daran 35 ruux ehelkooda la socda 25 xaaladoodu waa dhexdhexaad 8 xaaladooda aada u culus 2 ka sii daran waxaana loogu talagalay ilaa iyo 3 isbitaal ayaa loogu talagalay oo kala ah isbitaalada Bolotteri Normula iyo weliba Gulhaan ayaa loogu talagalay isbitaalada wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo madax kale gedisan ayaa goobjoog ah garoonkan laga soo dejinaya waa garoonka ciidamada waa garoon ciidan oo ciidamada Turkiga ayaa iskale oo waa magaalada Ankara ayuu ku yaala waa garoon local ah ciidamada keliya ayaa ka duula looguna talagalay madyaaradaha ciidamada ciidamaha halkan jooga saa ujeedaan madax kala gedisan diyaarada ayaa la sugayaa istanbiya lagu wada jiraa safaaradda soomaaliyeed ee magaalada Ankara ama wadanka Turkiga waxaan dhihi karnaa si weyn ayay ugu diyaar garowday barnaamijkan sidii loo soo dhaweyn lahaa gurmadkii qaranka ka bilaabmay dalka Soomaaliya oo madax iyo shacab ay u kaceen ayaa caawa wejigiisi koowaad u soo wareegay magaalada Ankara ayuu soo wareegay caasimada wadanka Turkiga waxaa la rajaynayaa goordhow inay diyaaraddu ay soo gaarto waa madaxda safaaradda iyo weliba qaybaha kala gedisan safaaradda oo arrintan ahmiyad weyn iska saaray sida idin muuqanaysana waa halkan waxaa idin muuqda ardayda qaybahooda kala gedisan oo caawa ayagana heegan ugu jira si ay u caawi lahaayeen dadka la keenayo markaasi kasoo degaya garoonkan si ay u caawiyaan dadka luqadda ay ka caawiyaan maadaama dadka turkidu aysan luqadda ingiliishka aysan ku hadlin maadaama ardaydani muddo halkan ay joogeen waxaana ujeednaa waa ardayda qaybahooda kala gedisan iyo madaxdii iyo tiimkii kale oo dhan waxaana loogu talagalay in isbitaalada loo kala qaybiyo ardaydaas oo dhan
ee isbitaalka magaalada loo kala qaybiyo waxa haatan ugu maqala ama soo gaaraya in wadooyinka dhaawacyada la marsiinayo dhamaan la xiray oo loogu talagalay in loo furo shacabka Soomaaliyeed mashaqada rabbaaniga ku dhacday oo cadu Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ay geysteen dadkii weerarkaasi ku shiiday ilaahay ha u naxristo kuwa kalena ilaahay caafimaad taama ilaahay siiyo waxaa idin muuqanaya qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee dowladda Turkiga oo wasaaradda caafimaadka ku socda oo ardayda ambalaashada u kala qaybinaya halkan waxaa ka muuqda safaaradda madaxdeeda kala gedisan ay halkan jooga oo goob joog ah oo waxay oo ayaga nafsigooda door muhiim ah halkan qaba inay ka ciyaaraan madaxda safaaradda idin muuqata oo ninka xasan ayaa joogo wasaaradda caafimaadku oo ninkan ka socda agaasimi wasaaradda caafimaadka waxa kaloo halkan jooga isaaq ayaa halkan jooga oo asaga arrinta loo xil saaray sidoo kale ambaasadorka ayaa halkan taagan sidaad u jeedaan oo hawshan isku xil saaray ambaasador bal ka waran dadaal noocee ayaa u gasheen sidii dadkan u soo dhaweyn lahaadeen safaaradda labadii maalmood ee lasoo dhaafay heegan bay ku jirtay calankii waxaanu geynay bartanka birta bartankeeda hoosaa u dhigtay buug tacsiyana waa furnay waa wada gaadhsiinay cidda uu ay tahay inay saxiixda buuggaas annagaa ugu horeynoo saxiixnay waxaanu diyaarinay arday gaadhaysa 30 oo caawa soo dhaweynaysa bukaanka ama dhaawaca caawa halkan laga soo dejinayo madaarkan aan taagannahay ankara waxaanu filannaa in ay soo degaan la soo dejiyo 50 qof oo dhaawaca 8 qof waa culus yihiin 72 waa dhaawac kale oo ka sahlan iyaga laakiin iyaga laftigooda culus waxaa dhici karta in ehelooyoodii qaar la socdaan laakiin annagu waxaanu diyaarinay 30 qof oo arday ah oo qof kasta qof baa raacaya u turjuma oo la baryay caawa oo la joogaya berina intaa in leeg baa bedeli doonta oo noo diyaarsan ardaydu gobolladoo dhan bay isaga yimaadeen si aad iyo aad hagar la-aan u ah oo wadaniyadii ku jirto ayay u soo gurmadeen safaaradda laftigeedu dhammaan shaqaalaheedoo dhan heegan bay halkan ku yihiin wayna ku ahaan doonaan ilaa iyo inta hawshan aan ku dhammayn doono insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo waxaa xusid mudan dadkan aan la joognay turkida ah dowlad iyo shacabba waad arkaysaan waana dhinac taagan yihiin iyagaa naga horeeya iyagaa naga dambeeya dhinacyaday taagan yihiin xamar bay tageen oo waad la socotaan wasaaraddooda caafimaadka oo dhan oo guurasaa tagtay dew waa la geeyey dhakhaatiir baa la geeyey waxaa la geeyey kuwa iscaafka ahaa dadka ka soo gurayay meelaha ay ku dumeen oo ku takhasusay qalab baa la geeyey marka hadda waxaa soo gelaya wasiirkii kuxigeenka caafimaadka halka soo gelaya dhammaan wasaaraddii oo dhan waa heegan wasaaradda caafimaadka wasaaradda arrimaha dibadda hadda waa joogtaa ciidamadii waad aragtaan shacab weynuhu waa kacsan yihiin miidiyahoodoo dhan shacabka shaarica maraya aada iyo aada baa laynoola gurmaday shacabku xitaa qaar baanu soo wacayaa waxay leeyihiin xaggaanu donationskii lacagaha bixinana kusoo shubnaa oo kusoo hagaajinaa annagu maadaama aanu safaarad nahay ma qaban karna lacag laakiin waxaanu tilmaanay hay-adaha kale ee tika iyo lamidka ah ee soomaaliya wax u diraya ayaanu ku hagaajinay shacabka turkida shaarican soo wacaya safaaradda soo wacaya wasiirka kuxigeenka caafimaadka yimid turkiga iyo ambaasadorkaas isgacan qaadaya sidaad u jeedaan ambaasadorka soomaaliya ee wadanka turkiga ambaasador cabdulxaiid jaamac cabdulxai ciidiid iyo wasiir kuxigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda turkiga sidaad la socotaan wasiirkii ayaa waxa uu jiraa wasiirka caafimaadka ee dalka soomaaliya madax galgadisina joogto wasiir caafimaadka iyo shaqaalihii safaaradda iyo ambaasadorka ugu horeeya ayaa halkan isgacan qaadaya oo doonay barnaamijkan doobi biima waxaana muuqanaysan meediyihii kala gedisanaa turkigana goobjoog ayay caawa halkan ka yihiin qeybaha kala gedisan kuwa caalamiga iyo kuwa localka
kuwa warbaahinta Soomaalidana qaybood kale gidisana ayuna waa goob joog oo waxa halkan ka dhacayna shacabka Soomaaliyeed hadba sidii loo yeeli karo dadka ambassadorki iyo siyaasiyiinki ayaa si muusaadan u wada hadlaya oo warbixin la siinaya waxaan ku suganahay garoonka ciidamada cirka ee wadanka Turkiga waa garoonka mid ah garoomada ciidamada cirka ay leeyihiin waxaan rajaynayaa goor uu diyaaradda oo magaalada Muqdisho oo dhowr saacadood soo socotay in saacadaha madrigadaha nagu soo food kale inay ka soo degto garoonkan loogu talagalay in ciidamadu ay isticmaalaan ambalaasiyad u jeedaan oo diyaarsan oo halkan ku sugan qaybaha caafimaadka ayaa sidoo kale goob joog ah saraakiil ciidamada Turkiga ayaa goob joog ah madaxda magaalada caasimada Istanbul ayaa goob joog ah iyo waliba madaxda wasiirka wasiirka caafimaadka dowladda Turkiga iyo madaxda deegaanka ayaa goob joog ah waxaan doonayaa in haatan inaan laba kelmad aan weydiiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya mudan agaasimid soo dhawow ka waran hooshan caawa halkan ka soconaysa iyo gurmadkan dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan Turkiga safaaradda iyo ardayda qaybeed ee gudaha bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa ma santay salmaan waxaan runtii la wadaagayaa dhammaan dhawaynta Soomaaliyeed iyo runtii dhibaatada ka soo gaartay iyo tiiraanyada eheladoodii kuna furayeen kuna dhaawacmeen kuna dhaqaale waayeen koorkood inta badan runtii wasaaradda caafimaadka markii ay dhacdada dhacdayba waxaa dadaal badan waaxda shaqada kule runtii ay ka qabatay iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adaha ka caawiya caafimaadka waxaa heegan galay isbitaalada waxaa na caawiyey runtii rabaa inaan fursadaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dhammaan Soomaalida ka qayb qaadatay hadday ahaan lahayn ganacsato hadday ahaan lahayn hay-ado gaar ahaan waxaan rabaa inaan xuso runtii maadaama systemkeena Soomaaliya hadda u diyaarsaneen emergency-ga waxaa naga qabtay amiin voluntary ambulances dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa runtii qaybay ka geysteen musiibo qaran waay runtii oo 280 ku dhawaad ay ku nafwaayeen 300 iyo konton iyo dhowrna ku dhaawacmeen waxaa hadda filaynaa oo soo degaya 39 qof runtii waxaan fursadan uga faa'iidaysanaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo dowladda caafimaadka Turkiga runtii madaxweyne Erdogan waxay muujiyeen taariikh runtii aad u qurux badan aad u wanaagsan taariikhda Soomaaliyeedna runtii baal dahabi ka galeen abaal weyn baan runtii ogaynaa insha allahu tacaala waana wada shaqaynaynaa anaga iyo wasaaradda caafimaadka xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayuu ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaan aad uga xumahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho anoo kasoo maqan booqasho gaar ah halka ku yimid caafimaad oo iyadoo ay dhammaan rabtaa arrintan soo gaadhay waana wax laga tiiraanyahooda runtii in ummadda Soomaaliyeed oo markaan socotay xasilooni iyo horumar in gumaad noocaas loo geysto waxaan caawa markaa ka qaybgalaynaa soo dhaweynta dadkii dhaawac ahaa aan ilaahay uga baryaynay inuu caafimaadiyo inta dhimatayna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo kuwa waxaan samaynayana waxaan kula talin lahayn inay dhibaatadan dadka ka daayaan waa dadkoodii waa dalkoodii waxay gubayaan wax uga soo naasacad ama ujeedooyin siyaasado laga gaari karo lama arko waxaan aad uga tiiraynsanahay dadka halkaa ku dhintay runtii waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed awood u heli doonto inay ka gudbaan dhibaatooyinka hadda taagan waa mahadsantiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka bal dareenkaaga caaw bismillah alxamdulilah magacayga waa xildhibaan axmed maxamed sheekh
runtii waxaan aad iyo aad ugu murugaysannahay dhacdada aad u foosh xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Halkan waxaan u joogay arrin maxay khaasa arrintii sabtida dhacday oo runtii gelgishay Soomaalida guud ahaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in dowladda Turkiga iyo shacabkeedu ay aad u soo gurmadeen. Halkan waxaa jooga wasiirkii arrinta caafimaadka Xamar, waxaa tagay wasiirkii, halkan waxaa jooga ciidamadii si guud ma garanaysaa iyo si gaarba u garanaysaa aad iyo aad ay Soomaaligu gara taagan yihiin. Waxaan halkan u joognaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed gurmadka ay ka geysanayaan dhaawacasi loo soo qaadayo. Aad ugu mahadsan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga ayaa haatan goobjoog ayaa soo gaaray, Lafoorka ayuu soo gaaray, wuxuu la hadlayaa safiirka dowladda Soomaaliya ayuu la hadlayaa ayaa wada hadlay sanduudan looma gaaray. Ra-iisul wasaare dowladda Turkiga ayaa goob jooga, ardaydana dhanka ambalaasyada ayaa loo qabanqaabiyay oo waxaa loogu talagalay in ay halkaasi ay tagaan. Hagaag diyaaradda goor dhow ayay soo degi doontaa hadduu rabbi idmo. Safarka aan kusoo gaarnay magaalada Ankara oo anagoo kasoo baxnay galabta saddexdii galabnimo ayaan aniga iyo weliba asxaabi la socotay kasoo baxnay magaalada Istanbul, magaalada ganacsiga Turkiga. Ku dhawaad saacad ayay nagu qaadatay inaan soo gaarno magaalada Ankara. Nasiib wanaag, Ankarana waa nimid. Ujeedka ugu weyn aynu u dhimidna waxay tahay inaan gurmadkan aan ka qayb galno oo aan ehelada iyo weliba dadka dhaawacyadan laga soo qaaday in markaasi dareenkooda oo ehelkooda arkin. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga ayaa goobjoog halkan ah sidaad u jeedaan. Ambaasador Cabdullaahi Ciidiid ayaa la socda oo sawir guuda la galaya looma kala harin soo dhaweynta madaxda Turkiga iyo weliba kuwa kale oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga waxa uu ka tacsiyeedinayaa ama tacsi u gudbinayaa ambaasador Cabdullaahi Jaamac Ciidiid, ambaasadorka dowladda Soomaaliyeed dalkooda Turkiga. Taasi diyaaradii ayaa haatan soo degtay, diyaaradii waa inuu soo gashay, haatan ayaa la rajaynayaa in dhaawacyada markaasi diyaarada lagu soo degtay. Caafimaadka waddanka Turkiga sidaa kuitaan kudii dunaa dhanka diyaaradda inaan ku dhawaano oo safaarada bal ka war dareenkaaga maanta ka war. Walaahi dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay. Maanta waxa waaye caawa habeen taariikhi waaye. Waa ujeedaa diyaaradii hadda soo gartay. Waa hagaag waa maasan tahay barqadi ba. Waxaan ilaa qaybta media lagu talagalay oo waan ku arkay
waxaana muuqanaysaa in halkaas loogu talagalay in halkaas markaasi lasoo gaadsiiyo dhaawacyada ay ahaayeen in aan ogaano sida waxa ay u jiraan iyo waliba qaabka loo soo gaadsiinayo xaaladoodii muddo dheer ayay hore ee diyaaradda safiirka ambasadorka iyo weliba ra-iisul wasaaraha saciidiinta fuulaya inaan baruurta soo sida waxay jiraan dhaawacyada shacabka soomaaliyeed ee waaba garabsan ayaa haatan waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee wadanka turkiga, waxaana muuqanaysa in goortu ambalaasyada la diyaariyey oo dhaawacyadan kadibna istagaanadii loogu talagalay lageyn doono ayaa jiri doonta. waagaag caabta kala gedisan sida tooska ah ee barnaamijkan la socotana waxaan mar walba isu xanuujin doonaa sidaad weyn leedeen xog dhammaystiran oo runtii ku saabsan sida ay waxay u jiraan iyo weliba dadka soomaaliyeed ee dadka laga soo dejinayo iyo weliba xaaladooda sida muuqanaysa boorsooyinkooda loo soo qaadayaa loo soo dejinayaa. waxaa xusid mudan in boorsooyinkii la soo dejinay laguma rajeynin basaboor, laguma rajeynin fiisooyin, laguma rajeynin waxyaalo kale, laguma rajeynin qarash, laguma rajeynin basaboorkaasna lama rajeynin. warqad ayaa lagu soo wareejiyey oo magacyadooda way ku qoran yihiin, taasna waxay muujinaysaa walaaltinimada dowladda turkiga ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed iyo sida ay u kortaagan yihiin. wadamo qaar marka aan la yidhaahdo dhaawacyo qaada waxaa lagu mashquulaabtay basaboor iyo kaasada sameeya iyo waxyaala fara badan laysu weydiiya, laakiin laguma rajeyn wax basaboor sida muuqanaysa lama weydiin waqtalena qorshalna laguma rajeyn. oo waxaa muuqanaysa in dadkan qaab aan dhihi karno waxaa loogu talagalay in wax walba oo la rabay oo dowladdu samayn kartay markaasi inay samayso. madaxdii ayaa haatan kasoo baxday ee soo fiidaysay dhaawacyada, waxay qaarkood sheegayaan in ay xaaladooda ay aada u wanaagsan tahay, inkastoo sideedkiina ay xaaladooda ay halis tahay labana aada ay u sidariyay. waxaan rajaynayna inay caafimaad saamaayeen. horgeenka wadanka turkiga iyo weliba ra-iisul wasiirka horgeenka caafimaadka dowladda turkiga ayaa caawa elboorka ku sugan goobjooga. warar qaar aan helayno waxa ay sheegayaan, laakiin ma xaqiijin karo, in madaxweyne rajab tayyib erdogan la filayo in uu markaasi isbitaalada ugu tegi doono sida uu sheegay. Abi iyi, işin çok
waxaa la rajaynayaa in saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo food kale in dhaawacyada markaasi cisbitaalada ama ambalaasyada loo kala qaybiyo ayaa la rajaynaya. Hadda waxaa shir jira id qabanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga, isagoona runtii qeybaha hore warkiisa ay ahayd inuu aad runtii uga xun yahay waxa ku dhacaya, ama sida uu yidhi walaalaheena Soomaaliyeed waan la wadaagaynaa dhibaatadana waa la qaybsanaynaa. waxaana sidoo kale goordhow laga yaabaa isagana inuu hadlo wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo weliba safiirka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ambassador ceediid. diyaaraddii waxaa weli laga soo dejinayaa, boorsooyinka laga soo dejinayaa, ambalaasyadii la saari doonaa. waxaa jiro bas weyn oo loogu talagalay dadka qaar oo ardaydu ay ka mid tahay iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Ankara ama dalka Turkiga guud ahaan, in ay ayaga baskaasi ay qaadan doonaan. looma kala harin soo dhaweynta shacabka ama dadkeena Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karno qarxii dhacay saameynta weyn ku yeeshay qaarkood, qaarku intay ku shahiidayna waxaan leenahay ilaahay jannatul firdaws inuu ilaahay ka waraabiyo shacabkii Soomaaliyeed, dhalinyarada, madaxda dowladda, shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho dhan oo arrintan gurmad weyn sameeyey. ayaan runtii waxaan dhihi karnaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed adduunka ku dhaqan. markaasi aan dhihi karno waxa ay door weyn ay ka ciyaareen ama ay tuseen in mar walba ay laisla duuban yahay. waxaana sidoo kale muhiima marka dhacyadooyinka noocan oo kale ay dhacaan in laisla gurmudo. waa hagaag daawadiya dareenkayga lama soo koobi karaayo, waayo dadkiigu dhibaataysana maanta ankar lagu keenay. yacni inaan ka qayb qaato oo gurmad signama u imaanay yani elaborka, waxaan leeyahay dadkii dhintay alla u naxariis, dadka dhaawacan allaha caafiya. yani dadka waxaa sameeyey dad asxaan oo ay maaha gaalo ayagaa lihi karaa, dad wanaagsana maaha. macnaha marka waxaan kusoo koobayaa anoo aan si fiican aan uga hadli karin dareenkayga muddo magacaaga? magacaygu waa Cabdi Saciid Fiino, waxaan ka mid ah ardayda ka dhigata caafimaadka dalka Ankara jooga. ardayda caafimaadka ka mid ah? Ankara ka badataa? ka war dareenka dhacaa? dareenkiina ilaa waa inay raajicin horto. waxaan halkan gacsi ugu gelayaa dhammaan dadkii ku waxyeelooway farxii ka dhacay soobi iyo dadkii kuwa dhaawacmaba. dadkii ku dhaawacmaba dad ka mid oo dadka halista 35 qofood ayaa la sheegay in la keenayo. dhammaantoodna waxaan leenahay hadda waa sugunaa dhammaantood, bas a wada geeno isbitaal walbo. anagana waxaan nahay dadkii ku gurmaya u turjumi lahaa ama
dhanka ilaa dhanka caafimaadka hadii la dhaho dhammaanteen waxa uu taagnaa soomaali iyo isku durbita waxa uu imaan inaa wadaalaheeda garab istaagno mid walba dhaawaca mid walba isku mid ayay noqda waa soomaali ee kara dhammaantoodba waxaan kan u taagannaa inaan dhammaantooda soo qaano aan garab istaagno dhaawac ku dhaawacana la saari doonaa kuwooda ugu baran.
saari doonaa labada kooxood oo ugu daran ayaa la saari doonaa kadibna waxaa raaci doona saddex kooxood ayaa raacaysa oo loogu talagalay oo caafimaadka ah oo madhaqaatiir ah iyo kalikaalisooyina raaci doona waxaa kaloo raacaya kofa raacaya oo soomaaliya oo ardaya raaci doona waa jibi doonaa oo markaasi isaga ayaa raaci doona waxaan isaga adamlar orada çekiyor işte. Biz de yüzde ekliyoruz oraya. Arkadaşlar aslında geriye gidelim mi? Bence gidelim abi. Biraz siz geldiniz de buraya geldik abi. Yapmayın şunu ya. Siz gelmediniz. Biz de gidiyorduk sana. Hep beraber. Sence ya. Şey, abi buraya geldik. O zaman şimdi bir adım canım. Bir adım canım. Abi geri gidelim. Biraz geriye alalım sizi. dhaawacyada qaarka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya kuwan ugu daran ayaana soo dejin doonaa hadduu rasuulnimo inta ku shahiiday dalan ama kristo soo dowsanaha ka waraafiyo intaan dhaawacna Necio edecek mi? Tamam. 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 Tamam.
Now I'm off the border. Ben karşıya geçeyim ya, bir saniye. Gel, gel. Abi çekmiyoruz. Bak orada düzgün kaldınız ya. Gözünü seveyim bak. Gözünü seveyim. Yapma ikinci. Biraz daha geri alalım. Biraz araç alalım. Araç alalım. 35. Gelen. Ha. Yardımcı olur musunuz? Ambulanslarımızı alamıyoruz lütfen. Ambulans geliyor, özür dilerim.
Ambulans geliyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Ambulans geliyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Biraz daha gel. Lütfen yardımcı olur musunuz? Ambulans geliyor. Önerim Fatih. Bundan sonrakiler de şey yapalım. Bundan sonraki de yaratma. Ama çizgiye sıfır alalım. Buraya iki tane ambulans sığabilecek şekilde. İki tane ambulans sığabilecek şekilde. Tamam. Şey ambulansın biri bak bu çizgiye geldi. Tamam. خب کرد یا هاتن گرد و فرمایید من در تلویزیون چیو سیدا موقعان انسان Raif geldi ya. Öne Raif gel. Raif. Abi çekil de bak kafam giriyor abi. İyi kafa. İyi mi o zaman? Bir şey yapın. Alamıyoruz. Sen benim işime engel oluyorsun. Ya içerisi de korkma. Kopala sarang, kopara aya, kop Somalia aya. Robot. Kopala sida, berler kitran sida dan tanah hati kelisah. Kamu kini kesana tak nakalik. Saya ini London tak. Wahai sudut dia tidak kalian lupa. Kopala sida kopara aya. ايا راعي او حلقه الله بده قف ابو درنيت حاتا ولا قاضي وحا هري هدا وحا هري بين حاتم جديد روح يا مدرسه ابو درنيت حدنا لقاضي دونا كدنا سن اي لواتن كله حاله دو نورمال كاع اي اي مكاسي لقاضي دونا اساس اسمو جران دبكا مكاسي داو عن او حاله دو Ahmet lan. Bibi ara. Ya basın sen. Ya ha basın. سفارت سومالی دوست کلاس سفارتان کلی بودن دوست کلاس امپلاس هاتم ایلا نوکان کلی امپلاس لواکو ایلا لواکو سی سفارة ايه لوري دي سفارة ناوة مقاوة على وضع
hagaag ee Bulgaria magaalada liiraado oo waxa duqankaasi ama ninka maayka meeshaas maamula waxa uu sheegay in wax walba oo ku baxaya caafimaad ama qoto iyo hanqod waxyaalaha u baahan facility waxyaalaha u baahan in uu degmadaas ninka qabsan ama ninka gudoomiyaha ka ayaa waxa uu balan qaad wax walba inuu bixinayo laakiin wuxuu bixinayaa wali muuse sheegay hagaag lagu talagalay waa ilaa iyo dhowr iyo 35 ambalaas ayaa waxaa loogu talagalay calaa qof in la saaro ambalaaska in la saaro calaa qof ambalaaska in la saaro qof arday inuu raaco turjumaan ah qofkii la socday oo soomaaliya ka magaalada soomaaliya ka soo raacay sidaas ayaa loo qoondeeyey jadwalka
امبالانس تا خوب برای دو ندور بیدم. Soomaaliya kursa horu saar adiga fuulaysa iyaga isoo dijiye maama hadal hadal fuul har raacdu jumaan qarin jumaan dardo la tag kifaka
Pardon. Ya adam ترجمان كلمان ليك الدعوة على صعوده ترجمان بو كمدر بو كمدر ليك اللي صعوده يمسور رعاية صعوده لا بدعوة على صعوده ليك اللي بسيرها عذاني جيد لا بدعوة على صعوده ميا قفكاس مقعيس مقعيس المهيسة مقعيس هذا سؤال نو نو دا دا فسح فسح اليوم سنها من جيت مين ليك ليك اللي صعوده يرك سودي غايوة لان كسولا لي سعفر عدي مطلع نيكان لو قف هو غاري نيكي غاري ودو شيك وعتر هذا اسم بلدي تا اسم سولي جاس تفدس يعني بلو رفاقسي اكي تاني هستا بار بلو اسم ديار كفتريو دي كفتريو دي تمام يعني بلدي تجد مي جاكلار اما اوري نجاس اسم سايد جاس تمام دي حمان كفتريو جاوش تاني تمام بي تمام yelle abdu soo baxaare çantasını verme çantasını verme çantası sende kalsın o gitsin Arkadaşlar problem yaşayacağınız hasta bu. Bunun bilgilerini iyi alın. Tamam. Problem yaşayacağınız hasta. Nereye gidecek? Nikolo sonra. Bu hangi hastane? Bu hangi hastane? Bir dakika. Hangi hastane? Numune. Numune. Tamam. Bir video saatini kan numune ile odurlewa. Ha. Ma numune. Nikolo. Nikolo. Ambulans da balıcı sarı karına. Sana sas kalın. Aldın değil mi matabı? Al tamam. Numaraya gidiyor. Numaramı verdim tamam. Numaraya gidiyor. Tamam. Orta. Yer kağıdı, o yer kağıdı. Ha. O fırına da dinet sen. Devam. Valla sakin okeyini yaptı. Asa sattı. La bakı. La bakı. La bakı. La bakı. Amel ve amel. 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 Ambulans geliyor, dikkat et. Tamam, tamam. Dikkat et. Hadi dikkat et. Hemen hemen. Kofkan Avcı'dan Afrika Kofkan'ı Ortada kimmiş, ortada kimmiş. Var var, içeride zaten. أبو القبلة المطية يا فرح يا كل مطية سنة أو عيا سوكر أنتي وتبتوين جيل هذا فرح جيل إلى اللي عقب ما تماسيو وصل في سفارة الصومالية يا إلى جوا مصر كرشة بل عاو ما تدرين كان كورة بسم الله كنتي ومصيبة وين ku habsatay umada Soomaaliyeed ee runaanti waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo damqaraya damir leh oo gurmada walaalkii ay waxan dhacay waa wax wari ku cusub Soomaaliya runaanti ana ka safarad ahaan ee walaalaha aan la joognay aan martida u nahay aan dalku matelnaa runtii waa in muqata yani gacanta ka geysteen gurmada hoboolamay umay kala hadin runaantina waa organs gareeyay waa baabulay jaalada Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga ku nool كلي إن شاء الله مدى بولك رو باهيدا نلوغو باهي لكن وحان جين كنا إن شاء الله تعالى أن ثور الدوينة إن شاء الله تعالى وحان كلو آدي آد وقوم هاد عيرنا دولة تركيا ولا راهنا هاي هذا كسان إلى نقطة دولة دي قوري سي كسو تواتي باهيدا شرطة دبك دعي مركا آد بلوغو هاد عيرنا رمانتي وانا walaalku waxa la wadaa marka dib ugu dhacay nimoonii isaga walaal aad iyo aad u mahadcelinaa runtii waan ku qotaa qofka soo Soomaaliya runtii dareemaya
walaalnimada Turkiga naga dhaxayso. Thank you. Bir tercüman. Hallettim. Tamam. İşte hoş geldin. En baştakine götür abi. Hastanın yanına gidin. Madu Bey, refakatçi öne bindi. Öndüm bir çekede. Öne. Refakatçısı öne. Portugal makam. كانت تعسيدنا يا أخي كادي أنت برادر أفرط خوفة كادي متوقع كانت تعسيدنا إن شاء الله صبر إن شاء الله أنت ولو جوا يا صبر يا الله كاسي برادر إن شاء الله وبلو جونا إن شاء الله ها نكسر ما هو يا برشون نكسر برادر إن شاء الله وبلو جونا أنا هلي هو بلو تاجن إحنا صبر يا الله كاسيو مصيبة كروا شو هذا هو إلى هون أفر الله سبحانه تين أنا تين عليك ها نكنا وجدان أفر روحه كلمتي ولا على حياة كلمتي مركا سمر إيمان الله كاسيو وحرجيننا إنه بدل كخوي كاسيو وحوال وتر والوتر جاي صار هاي وكو إيمان إن شاء الله يلا Borsa kafa uygulayabilir miyiz? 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 Borsa kafa uygulayabilir miyiz?